Stan. Waa maalin weyn, waa ogsoontihiin si rasmi ah aan u keensanay, si rasmi ah ayaa noola ogolaaday inaan u istaagno doorashada sanadkan 2022. Maanta dadweynaha halkaas kugu imaadeen ayagoo inay ka qayb galaan ugu tiragaleen sida rasmiga oo noogala ogolaaday inaan u istaagno kursigii baarlamaanka Celdhaas. Waxaan dadweynaha u sheegi lahay doorashada waa maalin bay dhacdaa. Waxaan ilaahay walaalyaal oo meel aad joogtiinba nabadgelyada iyo walaalnimada aan ku dadaalna, aan dadka codka haya aan weydiisano kuridooda si nabadgelyo leh, walaalnimo leh, nasteexo leh. Sidaas kelixya dadweynaha xaqoodana ay ku ogaan karaan, kuridoodana ay ku heli karaan, ay u codayn karaan qofka ku habboon. Anna kama dooneyna waqti kastaba been in dadweynaha laga sheego. Waan ogsoona saaxiibyaalka in la taagan labo walxad kelix bay suubiyaan. Subaxdii waago markuu baryo waa barbaganda Kaynaan, subaxdii waago markuu baryo waa barbaganda Celdhaas. Taa waxay intusaysaa qofka markuu cabsado tabartu wuxuu ka raadiyaa cayd. Anaga dad macaadeyn. Ilaahay duura dadkeenu waa ku kalsoona, waa inay subnaa. Ilaahay duura doorashadan anaga qaadanayn. Ilaahay duura marka saaxiibyaalkeen markii kursiga laga qaada siday oloran u ogolaan jireen oo ogolaadeen. Ilaahay duura duuraana waxaan u sheegi saaxiibyaalkeen ayagoo Nairobi ka buuqaan hadaa aragtiina la buuqino, waayo waxaan ogsoona waxay raadinayaan dadka soo dira oo ka caadanka inaan soo caayada waa kuwa meelahaas baarlamaanka markaan joognay ama meelaha kale shaqadooda ay liidanadoo shaqo keeri marka kuwaasna hadda Celdhaas uma talin karaan. Idinka waa fahasantihiin, dadkan waa dad ilbaxay, waa dad horumaray, waa dad wax fahansan, waa dad haqooda garana. Marka ma dooneyna magac Celdhaas in ama biil maalin lagu raadsado ama dad lagu caayo. Dadkan waa dad sharaf leh, dhexdiinana la isku keendirin, nabadgelyo ku joogo. Qofka naga hor dhimaadsan kurido bari walaalow walaale adeer sheekh kurunasi noo coday intaas umaan leena afka duudkiidiina waxaad leena ilaahay soo hanuuniisamo ya wax kaloo la dhihi kara miyaa jira. Markaana waxaan leena nabadgelyo aan ku joogno waddankeena aan ilaalina. Magac Celdhaas waa magac weyn, waa la garani. Anigana haddaas muddo dheer aad soo doorateen waa magaciini kor baan geyni. Waa arkaysiin hadda maanta xisbiga laba xisbi aan ku jirnaa, xisbi Jubilee oo xisbigayda, xisbiga kale oo madaxweynaha ku taagan yahay oo la dhaha Azimio. Dastuurka waddanka noo imaada dadka yar oo laba xisbi ku jiraan aan ka mid ah, waa ogsoontihiin Jubilee waxaan ka ah gudoomiyaha baarlamaanka amaba secretary-ga baarlamaanka labada house-ka senate-ka iyo national assembly-ka. Azimio-na waxaan ka ah gudoomiyaha labaad. Gudoomiyahayd waxaa waaye ninka la dhaha oo Baranya oo ah governor-ga Kakamega. Madaxweyneena ku-xigeenkiisana waa Aden Kainan, madaxweynaha waa Raila Odinga, ku-xigeenkiisana waa Martha Karua. Hadda Kenya wax ka maqan malayso mo ya Kenya wax ka maqalso mo qof kale xoolo dhaqataa meelahaas ma ku maqasheen magac Azmowi? Marka hadda xooliin isbacnu ilaalsada khayr alaayn sii waana mahadsantii.